ساكم عاكار تان وحوى الصومالي لان يونايتد ديمقراط موفمنت اما ميدو غدغدغا ديمقراطيه الصومالي لان ومعناه يدي هي اما او تاغن كشقينت عدالته اي وح وضلحان شاه الصومالي لان او سنده او دنبيي ان نران سياكي سنده او دنبيسي اد مودو ان لو قري هوك اد دير او كو دحداي وح وضلحان شاه een dhaqdhaqaaqani waxa weeyaan a social movement kala wad waxaanu mahadnaqayaa dhamaan gudidii qabanqaabada ee astaysay ee asiibtay inay madasha inoo qurxiso ee reer shafiil oo caawa ayatul shafiil aynu marti ku nahay aad baan ugu mahadcelinaa gudidii ka shaqaysay iyo shacab ka soo qayb galay ka soo kacitimay masaafadaha dhaadheer ee u yimi inay la qaybsadaan dareenka wax wada lahaanshaha Soomaaliland aad baan ugu mahadcelinaynaa anagoo ku hadlaya magaca ururka waxaan jecelahay marka hore inaan yacnihi halkan ka yara akhriyo tusaale yar oo aan ahayn maansa badan laakiin ka turjubaanaya wax wada lahaanshaha iyo bini aadamka ilaahay abuuray sida ay rabaan inay wax u qabsadaan afarta kelmad magaca u aradaa tusmo sanasadii cashe ka hor baan qoray tusmadu waxa leedahay bulsho yahay waxaad ku tamarisaa tashigeeda qaadataan ama ay bulsho waxay ku tamarisaa tashigeeda qaataan ama ay tixgeliyaan tilmaansadaan wixii tegey ta taagan tusmaystaan taan imoo dhigtaan talagalkeedii tubtooda u qaadaan tiihaalka reebaan la tartamaan adduunyada marka ay istixgeliyaan tuhunkana reebaan iska dhaafaan tawaawaca ku tartamaan wixii dhaba tubta toosan qaadaan ka tashadaan cadaawaha toogani ku toosaan taliyo qura yeeshaan markay tala mideeyaan maansadani waxay tilmaamaysaa bini aadamku inuu yeesho inuu wada tashado wax wada lahaado